السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان ولي برنامج كاني واحد كود جيرنا كبر حسابته اونلاين ميل كاستي جوب كاستو جوجتو ولا جبر وضنا اشتغل واحد نوصل عشان كاني هو نوصل ملتيبليكيشن كي ام واحد ايجنا بره هذا ان اكسبنشن كي بنسمينا واحد ايجنا لو لو بينوميل اسكو دفتو ان مغرنا ساي بينوميل لو دفتو مخان دهد ميد كلي مونومودل ان لو مونومودل لو دفتو ان اي ايجنا ان شاء الله بلدا تسالين اوه ريم حالي نيري و 2x square 4x plus 2 لغو دفت واحين دولنا ايان يوغانو تبيح داد قوس كدبدا كتالا دمان ويكو وضا العسا كو بدا كجرود هدي صدح نوغان ايا هدي افر نوغان ايا هدي شن نوغان ويكو وضا العسا هدو نوحن بلان دونين هل كيدي كو علون اسرين ان شاء الله بلوحنا 2x square مكال غو دفت 4 سين هربو سوار اغنى 2 يا 4 كيس كو دفور تبلا 8 سايكو كو فضاتو x square يا x نيس كو دفت لبدا بيس بايس كو ميدا مدك سوق labada power nees fugay tiri halka markaan labada hore isku dhufanay maxay naga soo dhaxbaxay erga square bay naga soo baxay 2x square baan hadana 2 ku dhufanaynaayo maxay noqonaysaa 4x square 4x square habida labaad waxaan soo qaadan iyadana calaamadaha aan soo qaatay calaamadaha inaad aad u barataan baan habida soo qaatay baraade waana expansion key aad imka halka saan la socdo maxay nuri markaa imka karto minus ka halkaas waa minus key aan jeclahay waa minus ba ka horay haa waa munka horay minus ba ka horay minus can means multiplication minus kaas kuwa gudaha ku jira sida number kaas ugu dhacay ugu dhacay minus mid kale uu bedelayaa oo key plus ana minus ku dhigaya key minus ana plus ku dhigaya marka minus uu kala ugu dhufto waa maxay oo minus uu yahay minus marka minus lagu dhufto waa maxay oo plus plus x marka lagu soo baxay kana maxaa la dhaa plus 2 times x waa plus 2x plus 2 times minus 1 waa minus 2 marka inuu kana qowska ka saarnay kana inuu qowska ka saarnay waxay gaba maxay waa simplification marka maxaa like times labadan waa like times way isu tagayaan labadaas maxay noqonayaan and two x si gruubin ma sameynaa sida awal baan u samayn jiray balaada gruubinkaan sameeyaan idinku waad kaanbe labada x tawta dhinac baan isku mariyay and one kan balas buu wataa may cafu one kan minus buu wataa minus baa ka horreeya two kan wuxuu wataa minus buu wataa labadani waa like times waana like signs way isu tagayaan maxaa kasoo dhexbaxaya three x baa kasoo dhexbaxaya minus one kan iyo minus two kanna waa like times maxay isku noqdaan iyaguna minus 3 hadda way isirin karaa tiri bay ku soo saar doonaa insha Allah way iman doona intaynu markaa xisada xisada ka kulmi doono assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.